برغي هوري دراويش بدل بحدين دور جيرات كبرتين بنان جوجا دراويش بدل بحدين وات شبتين هاوي بعد نقطتين فردي كان بدل بحدين وات شبتين ما حد نقطتين فردي حارب اللي دين بحي ما انت واحد لا بحدين واحد اللي هاي شباهير وحن كو بلن قاضي هديا لو يدمو او بلن ان كو قاضي هدان دمان ان تشاويس لا بحدين كان اسنغان رير بو هودلي خير بو هودلي انا قايس نغان كب حب الدود ساكا سيدا محل الى فيتو سوما وفيتو دم الفيتو انا بلن قاضي ان فيتو ديبو هداد كليب كيجي مالنتي دوي دبعيه معان كاركتين خير بو هودلو ما انت فيتو دي دين دي بياي وبلن هدو هدو ابتيو وهي الله يمن وضيا دادير قولاد ان خير سو لو حيافك مر ولبا كدفتا اما هو انت او يداهدان حدود ديدو waxaa weeye meesha la yiraahdo gaatama waana garanayna ila meesha la yiha gamaad wani isteba suudni dulkana amaanana noogmeedna diiban hadiyadna noomeedna asin naftaad kala hamuuti saad uga tagteen dulka wad garansa hadii si aad ka marmi weydaan imkana baaqi geysad ka tigi doonta xaqiiqadan taa kugu sheegaya abaha ayaa wogaa wareeso waxba ka khaldan yaro ku noqo hadalkaaga dhowr jeer baan habar jeclaado hadal haya ku maqlay waayar ka reer laas aanood ee gudoomiyaha ka ahaan jiray gudoomiyaha hore laas aanood kadib waxaan halkan raali gelin ka bixinayaa kaliib maalin la weydo aan duubay oo asxaabtaydii aad u dhibsatay qof baarinta ay kala soo hadlay waa raali gelin iyo boolajis halayga gudoomo asxaabtaydii oo dhan meel joogan cidii dhibsatay hadalkii maalinta maalintii xigtay aan duubay waxaan kaloo ka hadlayaa shaqaaqadii ka dhacday meesha la yiraahdo dhalmeegaag iyo nin ka soo hadlayay laas aanood oo beesha habar jeclo laygu yidhi wuxuu ahaan jiray barasa gobolka soolbu gudoomiye ka ahaan jiray ma garanayo ma maayar buu ahaan jiray ma gudoomiye barasaabkii gobolku ahaan jiray ma garanayo ninkaasoo dhowr jeer afka ku dhuftay beesha habar jeclo maantana ka hadlayay laas aanood oo lahaa dhulkayagii waanu ku soo soconay diyaar garoobe ninka waanu jawaabayaa marka hore waa inan yar waxaan weydiinayaa magaciisa ma aqaan laakiin ninkaa kiriibka inuu gaadhaabaan jeclahaya dhul hadiyada umaanahayn iyo dhul amaana dhul ay hadiyad noo siiyeenna ma jirin dhul amaanahayna ma jirin qolada reer buu hoodleenay afka qolada reer soo loo waxay afka ku mar walba ku dhuftaa ama huwantu oo yidhaahdaan xuduudayadu waxaa weeye meesha la yidhaahdo gaatama waana garanayna ilaa meesha la yiha gamaad wani isteba suudni dhulkana amaanana noogmeedna dhiiban hadiyadna noomeedna asin naftaad kala hamuuti saad uga tagteen dhulka waad garansa haddii si aad ka marmi weydaan imkana baaqi geysad ka tigi doonta xaqiiqadan taa kugu sheegaya abaha ayaa wogaa wareeso waxba ka khaldan yaro ku noqo hadalkaaga dhowr jeer baan habar jeclaado hadal haya ku maqlay waayar ka reer laas aanood ee gudoomiyaha ka ahaan jiray gudoomiye hore laas aanood yarkaa intaasan ku dhaafaya waxaan u gudbayaa nin la yaa jacdacas waanu saaxiib nahay jacas ciid cali cadaal la yidhaahdaa maalin la weyd wuxuu lahaa saaxiibkii maxamed cawulbeen buu sheegay kii wuxuu kili buu iskaga duubayay dhaalmeegaag meel ku dhow baan arkayay jaamcadde casow saaxi maalintii 2009kii dagaalku harufadhi ka dhacay waad garanaysaa halkan kugu qabtay sheeg isma lahayn laakiin duruuf bay igu kalliftay halkii aan kugu qabtay waad garanaysaa godkii aynu wada galay waad garanaysaa halkan kaa kaxeeyey waad garanaysaa halkan ku geeyeyna waad garanaysaa abaa laawo dagaalkii kalshaale meeshaynu isugu nimi maalintii waad garanaysaa halkan maalintii qadada kugu siiyey iyo halkan kaa babixiyey maalintaana waad garanaysaa abaa laawe kaa waxaa ka horreeyey markaad 2019kii harufadhi ka qaxdeen ee ka tagteen subaxii odayaashii 19ka ha aad soo dirteen ee aad tidhaahdeen harufadhi aanu idinkala cadneyno ogolaada war miyaadi lowdi halkaad habeenkii noogu hoyateen miyaadi lowdi sidaanu idiin casuunay miyaadi lowdi ma maanta dhaalmeegaa ka hanjabtay intaad cagaar dhulka la dhacday alla ilaahay abaa laan waan kugu ogaa alla ilaahay abaa laan waan kugu ogaa adigana intaasaan ku leeyahay waxaan halkan uga mahadcelinayaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo raggii isxilqaamay ee qurlugu tegay ee u tegay arrinta dhaalmeegaag inay nabadeeyaan oo nabad ku soo dabaalaan ee cuqaasha lahaa ee waxgaradka lahaa waad ku mahadsantii waxaanu xaqiiqadii ogaanay inaad nooc naba ka weydeen reer buuhood dacasow berigii hore daraawiish baad la baxdeen dhowr jeer aad kibirteen baan anigu ogaa daraawiish baad la baxdeen
واتشبتين ها وي بعد نقطتين فردي كان بعد لبحدين واتشبتين ما حد نقطتين فرد الحارب اللي دين بحي ما انت واحد لبحدين واحد اللي هاي شباهير وحن كوب بلن قاضي يا هديا الله يدمو وبلن عن كوب قاضي يا هدان لمن إن التواويس لبحدان نيم كم كان عادي كنت أسمع كعبة وحن مهد علنا يا ودي يا شيء ميسي شوقي وحن كور هيا رير بو هادلي إن أي كواين أمان كي ينبت جليدي يحل كي أي ماشة أوتك واد كحل يد بلادي وحن يدين كم هد علنا أنا جايس نغان رير بو هادلي رير بو هادلي أنا جايس نغان كب حب الدود ساكا سيدا محل إذا في توصمة وفي تو دمل في تو أنا بلن قاضي إن في تو ديبو هذا كليب كي يجي من تيدو ويدبع يم عن كاركتين غير بو هذلو ما أنت في تو دي دين دي بيا وبلن هدو هدو أبتيه ويا الله يمن وضيع دادير وحنا إنه بلنا إن إنكو كلا قر قادن وكو كلا حاجة قادن وكو